xisbiga mucaaradka u cidoomaanta bilaabaya ololaha doorashada Soomaaliland ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay cududa taageero uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Taageerayaasha xisbiga u cid cag iyo gaadiidba ku soo marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco iyagoo ku labisan astaanta xisbiga u cid ayaa iskugu soo biyashubtay ugu dambeyntii khayriyadda Burco oo ay kala soo qayb gelayeen wafdi horkacayo Jeneraal Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. waxaana fagaaraha kala hadlay taageerayaasha tirada badnaa ee soo buuxdhaafiyey khayriyadda mas-uuliyiinta xisbiga u cid horkacayo Jeneraal Faysal Cali Waraabe iyo taageerayaasha xisbiga waxaana hadalladoodii ka mid ahaa simannahay bulshada Soomaaliland daraf ilaa darafka jooga xisbiga u cid way u siman yihiin cid la yaso iyo cid la qolo la faquuqo iyo cid kala toona xisbiga u cid ma jirto xisbiga u cid sidaa arkayseen bandhigii barnaamijka iyo doodihii murashixiinta waxa uu soo bandhigay waxay u riyaaqday bulshada Soomaaliland halkay higsanaysay buu soo bandhigay waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale ee silica leh ee waxa weeye baabaa leh ee wada la'aanta leh ee uska gale iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laptop reesha iyo iskuulo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan layaal toddobada boqol iyo afarta kun iyo siddeetan iyo sagaalkan la hadlayaa kaarka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta kala saari doonaan la hadlayaa iyaga intaasaa wax bedeli kartaa intaasaa guri nabada inagu furi kartaa inkastaa intaasaa barwaaqo horseedi kartaa soo diyaar uma nihin inaynu dooranno xisbiganaynu hayno waxa weeye inagu waxaynu doonaynaa cid wax inoo qabata cidna qabiil ku dooran mayno markaan anoo idin matelaya garabka dhallinyarada anigu idinka idin matelayaa waxaynu ku raacnay ucid waxa weeye wadaninimada iyo inuu yahay nin waddankan jecel oo aaminsan inuu yahay waddankiisiinu la garta nin iyo geed ilaahay caafimaad ha siiye madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayay madaxweynihii wanaagsanaa ee ina hoggaaminayay maanta wuu degayaa markuu dego cid inoo bedasho oo wanaagsan baa la doonayaa cid wax inaga xumaysa doonin mayno cid qabiil ku ololaysa doonin mayno cid dalka iyo dadka dhibaataysa doonin mayno waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada madaxweynihii badbaadada madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay ed ogtihiin waxaannu leenahay waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabta waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabta haddaynu doonayno inay nolosheenna ay wax ka bedelno haddaynu doonayna inay wax ka bedelno waxbarashadeenna oo aynu tayayno haddaynu doonayna danyarteenna kaabno haddaynu doonayna caafimaadkeenna aynu helo caafimaad jaban haddaynu doonayna in aynu dadka danyarta ah iyo dadka da'da yar iyo dadka dhammaan bulshada reer Soomaaliland aynu u wada adeegno waa inaynu dooranaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka madaxweyne Faysal Cali Waraabe ma taageersan tihiin ma raacsan tihiin aqoontiisa ma raacsan tihiin habeen haraynu kursiga ku fadhiisannay iyo idinka xumaanin taageerayaha dhow iyo inaan qalqalo noqonin iskuma inaan raacin qabiilo waxaynu isku raacnay Soomaaliland anu ballan idin ku qaadaynaa ama guddoomiyu ballan idin ku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo waad arkaysaanoo waxaad maanta dhacaya isbeddel waad aragtaan waxaad halkaa bacadka u taagantihin waxa weeye waa wanaagaad jeceshihiin guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe anigu waxaan uga yimi Ingiriiska ama aan beebiga aan uga yimi waddankay uga yimi sidii isbeddelka muuqda aan uga qayb qaadan lahaa idinkana waan idinka mahad celinayaa intay soo dhaweysay iyo guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos aynu bacadka u tumannahay inaynu shucuurteenna xisb ahaan ku muujinno soomaaliduna waxay ku mahmaadaa hadalka anaa waxay leeyahay maxaa u haray baa leeyahay hadalka waxaa u haray inaynu nabadgelyada ilaalino
oo ciidamada nabadgelyada ka shaqeynaya aynu garab siino oo komishanka doorashooyinka aynu anshaxa iyo anshaxa aynu ilaalino oo aynu xisb ahaan nabadgelyada ka shaqeyno. Maanta waxa bilaabay tartankii madaxnimo bilaabay. Waxaan ahay innaga ugu horeyna oo waxaa la baqtida si baa loo tuuray xisbiga u horeynaya usharaxa u horeynaya marka innaga wanka galay insha allah maalinta codka la bixiyay wankeenu gali doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa dadka badatamaya asxaabtii maaha wadani maaha kulmiye maaha ucid maaha waxaa tartamaya waa Faysal Cali Waraabe Faysal Beexe iyo ciro. Si kastaba ahaatee waxaa si weyn looga dareemayay magaalada Burco muujinta cududa taageero ee xisbiga ucid ku leeyahay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Khadir Cabdirasaaq Salebaan Khadirhana, shabakada caalamiga ee Dunag News, magaalada Burco.